doorashada dad badan cabdisaaq waxa ku yaqaanay tibag iyo doorashada iyo qof iyo cod oo qayb fiican ka qaatay gudoomiyaha ka aha bal adiga shakhsiyan cabdisaaq oo qof noocay ayaan dhihi karnaa ila joogaa gudoomiyaha dalada aan dawliga ahayn ee Puntland ee gudoomiye soo dhawow halkan maanta waxa ka dhacday doorashadii gudoonka koowaad ee golaha wakiilada dawladda Puntland ugu horeyn sida warta runti aad bay ugu raxmadnayd doorashada lagu farxay ahayd aanu u hambalyeynaya gudoonka gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland saaxiibka cabdisaaq axmed saciid oo aan ku kalsoonahay runtii khibraddiisa iyo hufnaantiisa iyo dabeecaddiisa wanaagsan iyo dad isku wadkiisaba natiijada maanta soo baxdayna waxay ka turjumaysaa runtii baarlamaanka inuu waxa weeye uu cabdisaaq ku doortay inta aan soo sheegay shaqooyin badan baa u yaalla isaga iyo baarlamaankaba caqabado badan oo ku hareeraysan siyaasadaha iyo Djibouti kiiska iyo isbeddelada Soomaaliya ka dhacaya waxaan filayaa hoggaamintiisa iyo baarlamaanka iskaashigiisa siday u daroosaan isla markaana ay u wajahaan arrimahaas aan soo sheegay waxaan qabaa in ay haday si fiican uga shaqeeyaan bulshada kaashadaan dowladnimada la xujiyo awoodaha dowladaha dowladda ee saddexdeeda qaybood la xaqiijiyo iyo qolo walba shaqada ay haysato loo daayo isla markaana loo astaayo waxaan filayaa inay ka soo bixi doonto dowladnimo aad u qurux badan marka aad baan ugu faraxsanahay doorasho qurux badan bay ahayd dalada Puntland ee ay ku midaysan yihiin daladaha aan dawliga ahayn sidoo kalena matala shacabka bal daladaas walwal badan bay qabtay in dhibi ka dhacdo magaalada Garoowe iyadoo mucaaradku ay xoogaa dhaleeleen xildhibaanada maanta wax doortay bal walwalkii ay qabeen maanta muxuu uga dhigay in doorashadu dhacdo bulshada rayidka ah runtii waxa weeye maanta doorasho hadii loo dareeray oo gudoonkii la doortay ay harsan tahay tii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaan qabaa in la iska kaashado dhammaystirkaas inta hadhay hadda walaacu runtii asbaabaa keena factors baa keena markaan Soomaaliya ku nool lahay oo dowlad nugul oo amnigu uu hooseeyo markasta waa inaan ka run sheegno xaaladaha kala duwan ee waddanka jira laakiin sida hadda mucaaradka iyo dowladda iyo musharaxiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida dareen kale dulqaad kale ay u muujiyaan inay marxaladda Puntland ay ka gudubto loo gudbo inay Puntland u diyaar garowdo banaankeeda waxa ka jira oo qadiyada badan ku hareeraysan yihiin taasaan filayaa inay dareen ay ku abuurtay dhammaan qaybaha kala duwan iyo danayaasha siyaasadda iyo doorashooyinka Puntland waxaa sugeysa runtii Soomaaliya marxalad cusub gashay waxaa sugeysa isbeddelo siyaasadeed oo dhinacyadeeda ka dhacaya oo gobolka ka dhacaya oo geeska Afrika ka dhacaya waqti uma hayso marka inay Puntland ka fakarto amnigeeda iyo iskhilaaf hoose in laga fakaro waxaan la rabaa juhdiga ugu badana markii isbeddelka doorashooyinka hadda aan loo madlan yahay midan hadda waa dhacday iyo tan soo socotaba doorashooyinka markay dhamaadaan hoggaanka soo baxa qofku doono ha noqdee waxaan rajaynayaa hoggaankaas inay Puntland u hoggaamiyaan dhanka inay Soomaaliya wax la qaybsato inay Puntland gudaheeda horumariso reer Puntlandna ay isku celiso markaan kan imaano cod uu qayb fiican ka qaatay gudoomiyaha ka ahaa bal adiga shakhsiyan cabdisaaq oo qof noocay ayaan dhihi karnaa cabdisaaq runtii waa la soo shaqeeyey waa la safray waxa weeye wax badan baan wada qorsheynay runtii wax badanna waa ka tala qaataa oo nagala tala qaataa waa nin saaxiibkay ah waa tiil oran jiray ama jid lamar ama jabad ama jidiin marka intaba runtii cabdisaaq waa wadaagnay runtii marka waa shaqsi aada u qiimo badan aada u dabeecad macaan isla markaana dad isku wad leh baarlamaankuna runtii codka waxay ku siiyeen waa sifooyinkaas marka ninkaas runtii waxay ahayd walaanu zaki calaahi axadan ilaahi cidna isaga naga badiya oo waxway ugama ammaanayna laakiin inta bini aadan ahaan aan u naqaano waa shaqsi runtii hogaamiye aan ku kalsoonahay inuu isbeddel fiican samayn doono haddii aalido waxaa tirtamaya gudoomiyaha hoggaankaaga Bunso Mursal salaamaro kara Bunso maanta kursigaasi waxa ku dhisaaya gudoomiyaha Mursal oo ahaa ku xigeenkiisa wala oran karaa marka Bunso waa weeyday kursigii runtii Bunso automatically qofka marka uu xil siyaasadeed qabto Bunso kamid ma ahan gudoomiyuhu hore ku xigeen karo ahaa laakiin hadda sifada doorashada ku galay waxay ahayd sifo inuu ka tirsanaa golaha wakiilada waa sax oo hadda waa qof CV-giisa iyo taariikhdiisa iyo kamid noqoshadiisa oo weli waqti dheer ka soo shaqeeyay arrimaha bulshada marka runtii wuu dadaalay dadaal aad qurux badan buu sameeyey isagii cabdisaaqna waa laba asxaaba oo soo shaqeysay isaga qudhiisa waxaan qabaa inuu yahay kayd iyo dhaxal fiican oo hadda baarlamaanka uu leeyahay oo wax badan tari doona oo oday ah waana dardaaranay waxaan ula soo dardaaranay gudoomiyuhu marka uu xilka xildhibaankan soo doonay Mursal iyo markuu hadda tartamay labada waxaan u soo dardaaranay
إنه دخل كاس ويه هاي بشرة رأيت إنه سي وده استمر كان هذا دخل جود وبنتلان السياسة ده ونقطه بركو حن قبى إنه برنامج كون نسيب بداية إنه مرسل هايشته مرسل نرنتي إنه هذا برنامج كمان نقطه وكش غير إسنا إنه نسيب بداية هاي استجى يقدومية هنرنتي ورقو سود الشقي استمر كان عن رجينا يهذا وده شقين تود إنه بالعندون تقول عندون تبرمك هذا واسطة قديم.